ayadoo ay waajib tahay ka warqabista maxaabiista ku xiran saldhigada ayaa waxaa maanta saldhigga degmada Luuq oo ay ka socoto shaqadii loo hayay shacabka ee caadiga ahayd waxaa saaka kormeel ku tagay guddoomiyaha degmada Luuq mudane maxamed cabdullaahi iyo maxamed garuub kormeelkana oo ahaa mid uu kurgalaya xaaladda maxaabiista ayadoo saldhigga degmada Luuqna uu ka muuqdo burbur aada u baahsan asagoona helin dayactir tan iyo burburkii dowladda dhexe ee soomaaliya waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Luuq mudane maxamed cabdullaahi iyo maxamed garuub oo madaxda qaranka ka codsaday in si degdeg ah loo soo gaarsiiyo dhismaha saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Saldhigga degmada Luuq waa aan ku galiyay waxyaabihii muddada aan maqnaa wuxuu ka qabsoomay iyo dacwooyinkiisa iyo kiisaskiisii aan baarayay iyo maxaabiista degmada ku xiran ciqaabka ay qoyeen intaba. Kugelidaas marka waxay daba joogtay. Maadaama aan magaalada ka maqnaa inaan nago robot sax muddadii aan ka maqnaa awal baa la heliyay daily baa loo heliyay haddana inaa kugelid dhab ah aan ogaada xaqiiqada rabta meesha ka jirta saan la socotaan saldhigga waa cadaaladda meelaha ugu horreysa bulshada ka hesha saldhigga degmada Luuq wada rabta uu burbursan yahay burbur lixaad leh yaa ka muuqda muddadii ay burbursanayd dalka soomaaliya burbursan dowladda soomaaliya burbursanaydna burburkan wuu qabay hay-adda DDRC oo derbigan horan u samaysay saldhigga saddex baan qol oo dadka maxaabiista lagu xiran loo dayactirtay waa dareemi kartaan oo dowladda soomaaliya waxaa naga hadda ku eeday naba jiraan sababtoo ah awalba baahida intaan u gudbina wax laga qabo waa milisteri baahiyii aan degmada aan uga gudbinay ka gudbinay buu ka mid ahaa burburka saldhigga dowladda soomaaliya waxaan ka codsanaynaa si cadaaladda iyo sinaanta ay u shaqayso in la helo goobihii dadkii loogu cadlifali lahaa oo dacwooyinkoodii kiisaskooda loogu qaadi lahaa waa dareemi kartaan bulshadan degmada Luuq waa bulsho aada u fara badan saddex qol marka inay dhislaato kii dacwooyinka madaniga ah loo soo qabto wuxuu yoo dhan saddexaasaan ku wada xiranaa marka burburka lixaad kale oo ka muuqda saldhigga waxaan u baahannahay in wax qabasho degdeg ah la qabto dowladda soomaaliya gacmo dheer u baaqaynaa inay saldhiggii dayactirkiisa meel ay u gedi karta geed dheeri geed gaabanba inay loo fududayso oo ay raadiso si aan ugu shaqayno bulshada cad kasta oo danaynaysa inay wax ka qabato saldhiggaas inay nagu garab siiso khaasatan dowladda soomaaliya inay geed dheeri geed gaaban meeshii u geli kartaba si saldhiggan dib loogu dirilaha biladiisa dib loogu soo celin lahaa una heli lahaayeen dadka meelihii qofka maxbuuska laftigiisa xuquuq buu leeyahay wuxuu leeyahay ilaah baa qofka bini'aadamka karaabeeyay maxbuus waaye meeshaan waa ku habboon yahay kuma habboona iska xirma si isaga laftigiisa xuquuqdiisa cadaaladiisa loo ilaaliyo intuu uga gudbaayo hay-adihii cadaaladda qaybta xaafadda waan salaamaya salaam kadib waxaan maanta shufti hogaaminaya guddoomiyaha degmada aan kormeer ku tagnay goobihii dowladda degmada Luuq oo u baahan dib habeyn dhis lagu sameynayo goobahaas waa goobo ballaaran oo dhacayn badan oo burbursan anigu waa madaxa mashaariicda wafti guddoomiyaha degmada maxaan cabdullahi kudhub hogaaminaya uu kormeer ku sameynayay goobihii dhismaha dowladda burburay oo hadda ay muuqato halkiisya kuwaasoo dayactir u baahan waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa barnaamijka waxqabadka gobolka Gedo inay ku darsato in dib loogu dhiso goobihii dowladda oo wadada u horeyso oo wadooyinka u horreeyaan gurihii dowladda u horreeyaan ayaan ka codsayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyadaana taagansanaa iyagana sugaynaa waxqabad dowladdan sugaynaa cid kale waxqabad aan ka sugayna ma jirto. Cabdiweli Yuusuf Cabi, Raadiyo ITV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada.